waxa uu la shaqeeyay Israa'iil, waxa uuna cadaabay Falastiiniyiinta. Hanti Imaaraadku leeyahay ayuu kula dagaalay kacdoonada Carabta. Tani waa sheekada Maxamed Daxlaan oo dhammaystiran. Daxlaan waxa uu ka yimid qololka wareegsan ee wada shaqeynta Israa'iil, waxa uuna galay daaraha shirqoolka. Maxamed Daxlaan dhalasho ahaan waa Falastiini. Nolosha siyaasadiisa waxa uu bilaabay 80-meeyada qarnigii tagay, markii uu aasaasay garabka kooxda dhallinyarada ee Fatax. Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay muddo 5 sano ah, kadibna waxa ay sii daysay sanadkii 1986. Waxa uu tagay Tunis, waxa uu kula kulmay Yaasir Carafaat, hoggaamiyihii ururka xoreynta Falastiin. liyabda'a cahdu as-su'ud al-kabir. Markii la saxiixay heshiiskii Oslo sanadkii 1993, maamulka Falastiin la wareegay xukunka marinka Gaza iyo qaybo ka mid ah daanta galbeed, Daxlaan waxa uu amar ka yimid Carafaat ku noqday madaxa ciidanka nabadgelyada ka hortaga, oo shaqadiisu ahayd inuu neefta ku celiyo dhaqdhaqaaqyada wax iska caabinta gudaha, oo iyagana ay shaqadoodu ahayd carqaladaynta isfaham walba oo lala yeesha Israa'iil, iyada oo ay kor u kacday caburintu. Bartamaha 90-meeyadii ayaa waxa bilaawday eeda loo jeedinayo Daxlaan, kuwaas oo ku saabsan shaqadiisa. Eedaha waxaa ka mid ahaa in Daxlaan yahay wakiilka ciidanka gumaystaha ee dhulka Falastiin. Sheekadu waxa ay la bilaabatay sooyaalka iyo taariikhda nacaybku ka buuxo ee u dhaxaysay dhaqdhaqaaqa Xamaas oo dhinac ah, iyo Daxlaan iyo taageerayaashiisa oo dhinaca kale ah. Kooxda geerida oo lagu eedeeyay Daxlaan inuu lahaa aragtida aasaaskeeda, shaqadeedu waxa ay ahayd baacsiga iyo caburinta dhammaan dadka ku kacsan maamulka Falastiin. Marka la joogo Falastiinna, waxa la rumaysan yahay in unuga aasaaska kooxda geeridu uu ka koobnaa dambiilayaal ku xukunaa fal dambiyeedyo waaweyn. Kooxdan waxaa eryanayay oo daba joogay eeda la xiriira inay fulisay howlgallo qarsoodi ah oo Israa'iil leedahay, sida qaarajinta hoggaamiyihii ka tirsanaa Xamaas Maxamuud Mabxuux oo lagu qaarajiyay Dubai sanadkii 2010. Tharwatul Ma'bar. Daxlaan waxa uu yeeshay hanti shaqsi ah oo lagu qiyaasay 120 milyan oo dollar sanadkii 2005, kadib ka faa'iidaysiga maamulka iyo maarayntiisii sumcadda xumayd ee marinada u dhexeeya Israa'iil iyo Qasa. Badiilun jadiid. Ka gadaal markii Yaasir Carafaat diiday inuu Maxamed Daxlaan u magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, Daxlaan waxa uu iska casilay xilkiisii madaxa ciidanka ka hortaga sanadkii 2002, kadibna waxa uu bilaabay Daxlaan inuu suuq geeyo shaqsiyaddiisa isaga oo beddel ka ah wadaygiisii hore. Intii ay socotay go'doomintii Israa'iil saartay Carafaat, Daxlaan waxa uu hoggaamiye u noqday waxa loo yaqaan kooxda 5-ta ah, si xilka looga tuuro Yaasir Carafaat, balse xaqiijinta dantiisa siyaasadeed waa ku fashilmay. Noloshii siyaasadeed ee Daxlaan kuma dhammaan shirqooladaas. Waxa uu noqday wasiirka amniga sanadkii 2003, kadibna waxa uu qabtay xilka wasiirka arrimaha rayidka kadib geeridii Carafaat sanadkii 2004. Ra'su 'isaabatin fi harbin ahliya. Daxlaan oo markan u baxsaday Yurub waxa uu hoggaaminayay ololayaal si weyn loogu caburinayo shaqsiyaad ka mid ah ururka Xamaas, kadib markii Xamaas ku guuleysatay sanadkii 2006 doorashooyinkii golaha xeer dejinta ee Falastiin. Dagaal sokeeye oo dhab ah oo aan dhammaan ilaa Xamaas si dhammaystiran u qabsatay dhammaan marinka Gaza ayaa dhacay sanadkii 2007. As-siraacu maca Abu Mazen. Daxlaan 2008 ayuu dib ugu soo noqday daanta galbeed si uu hoggaanka ugu qabto maleegidda hagardaamo iyo shirqool cusub. Markan waxa uu ka hor jeeday madaxweyne Maxamuud Cabaas Abu Mazen, ha yeeshee dagaalkiisii waxa uu ku dhammaaday inuu cararo kadib markii Cabaas ku qarxiyey una jeediyey eeda la xiriira laaluush iyo musuqmaasuq. Waxa uuba ku dhaliilay inuu ka dambeeyey dilka Yaasir Carafaat.
مبعوث الإمارات لمكافحة الثورات مركي وكعرري محمود عباس دحلان وحاو تجي إمارات كعربته إسقى أول تليتنا عن نبت جليده أه النقضي محمد بن زايد لبضنن وح كل ميي هل أرين أو كليه كاس أو أه إنه سنتلاذ قبسن أما إيمان حكم كإسلام كسياسي إسلام أركانا عن جوليسن كعدوند عربته كل من يستخدم الدين لمصلحة السياسة هو إرهابي مفترض. محمد دحلان وحاوك قيب قلاي قرشها أفغان بيجي ملتري اي كدعي مصر سندكي لباكن سدح يطوان وحاو تاقيري كعدونك لدك كوه كعدونادا قوغي عربتا او قليف حفتر كهو قامين يدين عليبيا تركيقو وحاو كو ايدين يدولد امارات كعربتا اني فدو داي سيبحين تا سدح بليان او دولار او لغو مال قليي اغنقاقي كدن بي أفغان بيجي تركيقا سندكي لباكن لحي يطوان يرجعونا أردوغانا ويعلمنا اللي طلع فاسد وحرامي وسرسري سربيا وحا اي كميت تهي توبتا دحلان بحثت كحرير كاه اي دحلان او عرارو ديبادة فلسطين وحا او دحلان كعاويي انو سامي يو شبكت ده حرير ادق او او كسامي استا يوروب تباري سيگار احنا سربيا او قولهي ده وسيره ده او مدح كاها حلقاس صاحب كيس الكسندر فوشيج دحلان وحا او كفا ايده استا صاحب تنمدن si uu hagaajiyo xiriirka Serbia kala dhaxeeya Imaaraadka Carabta waxa ay isdhaafsadeen labada dal heshiisyo ku kacay balaayiin dollar oo ku dhisnaa maalgashi dhaqaale iyo heshiisyo hub oo aad u ballaaran kuwaas oo loo jiheenayo taageerada qorshaha ciidan ee Imaaraadku kale yahay Libya Yemen iyo Masar al awda ila Gaza isla waqtigi marinka qasa laga go'doomiye labada dhinac ee Israa'il iyo Masar أين حماس دي دانيد؟ إني لحا جوتو إسرائيل حماس وحا أفرنان دونا أو كليئة إني قادتو قياركا إني لحا جوتو مصر البابك مصر لغا قلي كرانا مركان وادحلان وأفبحيها أفغن بيجي ملتري أكدعي مصر سند كي لباكن سدح يطبان سويال كي سنة وحا كجرة إنو كقيب قادتي ودا هادالاد بيحران كهرو مركة إيتوبيا إلى سنة كي لباكن شان يطبان سي حركها شاكادو قد ما يسترانتنا وحا سعودا وضا هذا اللقر سودي اه او دحايا حماس إيا قامي سنه دي تاريقي اها وضا حاجود كان وحا تاقير ايا دولدها حد او حوق بضن عربتا تسياشا هرنعا اه ايكا سو بحيانا وحا ايليهين دحلان واسون نقون ايا isaga oo madax u ah maamulka Falastiin iyada oo ay garbaha uga jiraan Mareykanka iyo Israa'il hantida Imaaraadka Carabtuna waa diyaar marka loo baahdo taas oo ka dhigan inuu soo afjarmayo qaabkii uu u yiil hardanka u dhaxeeyay Falastiiniyiinta dhexdooda wax ka bedelida erayada hardanka lagu la jiro Israa'ilna waxa suurtagal ah in la sii odorosi karo iyada oo loo marayo safar gaaban oo ku jira sooyaalka ninkan oo ka soo baxay buushashka la shaqeynta Israa'il isla markaana galay daaraha shirqoolka Daxlaan waxa uu markan u diyaar garoobayaa inuu wax walba ku kaco ama sameeyo si uu u xukumo dhulka Falastiin hadaba ma arkayna Daxlaan oo madaxweyne ah mise ayaamaha soo aadan ayaa qarinaya سر آني ولي دبول قادن مقدشو باور سبلاي وا ادي كورنتو اما لير كو هبون غريغاغا iyo goobtaada shaqada isla markaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga calaashan ma jiro base ama meel go'an uu ka bilaawdo qiimaha isticmaalka korontada calaashan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo kamida kaabayaasha nolosha halka baahidaada koronto waa muqdisho power supply